waxa maanta fadhigayga soo kiciyey ama halkan oo warbaahinta aan aba tv-yada oo layga baranin ikeenay waxa aan arkay muddo imika leel wareegayay qaabka siyaasadeed dalku ugu socdo iyo sida wax loo wado. Waxa aan arkay inaanay iga fursanaynin inaan halka kan imaado. Sida badan tv-ga loogama baran in laga yidhaahdo hadallawan wanaagsan ama wax dadka raalli geliya. Hase ahaatee, horta anigu maanta waxaan doonayaa afar erayoo kooban inaan halka ka idhaaho. Afarta erayoo koobani waxa weeye, reerkii horta Garxaj la yidhahdo hal baad idhi, reerka Habar Jecel la yidhahdona hal baad idhi, reerka Habar Awal la yidhahdona hal baad odhan lahaa, reerka Arab la yidhahdona hal baad idhi. La yidhaahdo Galxaj hal baad idhiyo arrinkiina waa reega nimayo. Horta saamidoon iyo kursidoonka tihiin waa garan waaye. Hase ahaatee, markaan eega wixiinu saamidoon bay u badan yihiin. Markaan eega afcaashiida iyo sidaa u hadlaysaan iyo qaabkiidna, waxay ila eg tahay inaad tihiin saamidoon. Ninka Cirel la yidhaahdo, waxaan leeyahay xisbigaagu maalintuu dhacay ma dhiman, laakiin xisbigaagu wuxuu lacaa oo uu degay maalintii gacan libaax aad tagteen. Imika haddaan soo ururiyo, ma waxaan ogaa maalintii ii muuqata, maxaan ku lahay gacan libaax? Ma waxaan arkaa ceelf weyn? Ma waxaan arkaa caare? Ma waxaan arkaa hadilmayo wadaad la yidhaahdo halkan meela jooga ama ila buubaa? Waxaan kuuli waxaagu horta maalin walba kasii darayaano sidii markabkii Titanic bay degayaan. Mahayuunday baan arkaa xaaladda allaha sahlo. Habar Jecle waxaan leedahay, nimayow, ilaa dowladdii tuul, ilaa dowladda aynu joogno, reer maalin walba reer baa geel isku darsanaysayn. Geelaasu marka uu dhalee manaafacaadkiisu joogo ayaa laba ban istaagta, labada ban midna waxa la yahaa Balcawl, midna waxa la yidhahdaa Balcadde, oo aad halkaa ka qaylisaan. Wax allaale iyo waxaa ka qabsataana ma jiro. Haddaad dadka geela la maali kari weydeen oo aad intaasoo dhan ku wada fashilanteen, fadlan waxaan idinka codsanayaa dadka inaad daabkiida ka haysataan ila cidiidnimo shujubtay idinka marka horena soo horda marka dambena labada bal istamo yaacee walada habana wal waxaan leedahay. Markaa hadlaysaan hadal kastoo aad tilaahdaan ilaa intii Muuse bixiyay xilka qabsada Habar Jecle aan dhexmalisaan. Arrintiinu waa laba, mid saddexaad kuma jiro. Inaad Galxaj iska baqdaan oo hadalka aydan odhan karin, iyo inaad Muuse ka baqdaan oo aydan hadalka odhan karin, labadaas baa horta arrinkiinu yahay. Mid saddexaad oo saddexeeya kuma jiro meesha. Waxaan leeyahay wixii aa ka hadlaysaan ee dambe shir ka soo galoo, waxay isa soo weydiisaan waddadii aa marin lahaydeen tan imika uu ku socdo ku socod maysee. Nimanka Arab la yidhahdana waxaan leedahay, anigu horta waxaan idinka ogaa, idinkoo dalka waxaa ka jira Jeegaan iyo Giraan, idinkoo labada u qaybsan baan ogaa. Guddoomiyaha afkoogaad cirkiila joogin dhulkiila jooginna way idinka ogaa ina jirda la yidhaahdo. Waxaa soo saddexaysay marina weytan cusbitaal hadda tagoy qof xanuunsan iyo aan booqday. Waxaan arkay warqad weyna ku leegsan gidaarka, warqada gidaarka ku leegsaneed waxaa ku yaalay mataanaha Galxaj iyo Arab oo ku dhashay cusbitaal hadda maalin dhaweyd. Waxaan leeyahay waalidkii deyna dhalay 800 sano wax ka badan bay sii mootanaayeen. Anigu deegartay inta kooraha ku jirteen iyo macal magaadayn ahaydeen dib u culashadan dambe ama dib u dhalashadan dambe ee shalada ee mataanaha ah. De horta anigu ma garane isa soo cadeeya ila cigaalmo waa kii berigii yidhi isa soo cadeeya. Mataanaha ma idinka xasuustee mise qolada Galxaj? Nimanka la yidhaahdo Ciise waxaan leedahay, haddii marka wax la qaybsanayo leela Jabuuti qabataan oo caano iyo dhuxul u qaataan, marka lagu kala tagay wax la qaybsadan aa talaadeed maxaana leeyahay? De ilmaad riyaadnaba qabatee way taliyiin dhaqayaqaan baa tiyidi. De dib uga soo fekera waxaa yeeli lahaydeen. Samaroon waxaan leedahay, arrinkiinu wuxuu ku dhamaaday waxa la yidhahda Saami Qaybsi. Sheekada Saami Qaybsi la yidhahdo waa sheeko idinku cusub. Waxaan la yaabanahay
مدد با تشينا يا هندي يلا إذا كلوا لا يدخل صوت رادو يدي بحلافيي بس قار با لا إذا كان اللي ما ذاك بس ما دوني سان تضم يلا ما تك سلوا ذل كنت ولدها مرنا بالحويل الحجاب هيدا مرة بالحويل هيدين قال يال يا مسؤولين يا وح وح الله لو يحك استبوا يدير لي راي وح أطرتان هرت ألقو سبت يا ذكرن ما يسبت كسوليكا هلا هاي ولا ذا هرتي دلوا يسكوا ذا ترى لو يو ألقو يدير يا كذا إلا نقع عبتان وبدوني سنة إلا وحنا لقب قيمتين دوني مثال أريك إنه عادي إلا نقع عبتان بحر بتاعه ومر ما أنت نوت بدان أفرض قلت شخصي سويت هذا ما يديك هو حمام ولا نيا مركا أف وحنا قيم سنة يلا تلا هذا أفرض كورا وكلا يعلى له مل ملكو كلا بقتين حويا مربع أفرت إذا لا شو جنبه يعني أفرت كلا ولا ريان لقى نبقو سيان إذا كلا يسوا حبايا بل عند إذا كم بسيو له أكو قل عسنت هيلو وكل إذا كاه محاك ولا لا أكو كل سنتين صار شجع إلى أيام مال تدل كلا تاجا وحلا إذا مال والبيت تتي ما تعلق اللي قبل بسيو له أنا قلنا بقو سيان